كلانتي وعانو ونكسان داوغد يال كسو دوادا وركي عالم كا وويدن كاقا إيمان يا إسوديا سومالي جنال اي مغالادا إستوقو مي ودن كا إسويدن وركان واحد دين لسو عسين يا نيقو عبدالقادرون السيا قضبادا وركي يغا ودور كارون واحا كميدا أي أحلي باتبا أنكوها يا قيبا كميدا قوبل كا سول مالين تاحوسكا ديغان كا أدون كا يا وحال لغو قبتاي مغالادا قردو شيخ محمد عبدي أمل أوغاري مغالادا لاس عانود أيا دادك هالكاسي كرداغان أي سيوين أسودوين روو ميهيغان أيا ديباتا وحا أوكا جيستي مغالادا بوهو لي قضبادان إيو قضبكا ليه أو وركي كميدا وحاد مغلي دونتان هدي الليدمو غوردو هساعة تي انتا كهريسسي قدر أديق بلشادا أرديدا وحكبرتا جامعادا صوماليا غارهان قيبتا كمبيوتردا أيا مناسبات إسلا جامعادا سي لغو قبتي وحا يكوصو بانديجين برنامج عصب ورياه يغا عبدالساق جامع علمي بلاد أيا واربحنتان كسو ديراي مناسبات داني او اهيد مسي هرسالة لوسو اغاسيما اينا كسو غيب غلين مامولكا معلمين تي ارداد كالدوون اي جامعة دا صوماليا اينا ارداد ديغتا كلية دا كمبيوتر ساينس كا اي جامعة دا صوماليا كسو بندقا يين وحياباها اللحرير دين عا تكنولوجيا دا انتي اي بران يين كلية داني ايا وحا لغوقا بتاي مغالا دا مقدشو سو بندقا دا ارداد داني او غيب كا ololaha ay ku tartamayaan ardayda dhigata kulliyadaha kala duwan ee jaamacadda Soomaaliya ayaa ardayda dhigata kulliyadda cilmiga computerka oo iyagu ahaa kuwii ugu horeeyay tartankan ku soo bandhigay wixii ay barteen waxa ay soo bandhigeen muqaal ay aad u soo diyaariyeen oo la xiriira dhinaca tiknoolajiyada oo ah horumar muujinaya halka uu marayo hanaanka waxbarasho ee ardayda Soomaaliyeed qaar kamida maamulka iyo macallimiinta jaamacadda Soomaaliya oo goobtan ka hadlay ayaa amaan u soo jeediyay ardaydani iyagoo ku dhiirigeliyay ardayda kale inay ku dadaalaan horumarinta waxbarashadooda waan ku sanahay yani ana madama atiin yani aqi bawo bawo yani performance iyo rapport ay aad ka qaadan karto saxan doontaan marka waan ku sanahay yani wagaadinaya hawsha qiimaha badan إن تمام جامعات كدارة دلنا هذا هو بوليسنا تمام جيس أفريقيا دلنا هو بوليسنا تمام كارد أفريقيا دلنا هو بوليسنا تمام أي كذا نار دلنا هو بوليسنا فهم شكان كتنا بوانت كا إحنا مريء كبيرة دول الجامعة دا إما تروح على بدا فري كبيرة دول سوا كبيرة علمية عبرات التكنولوجيا وكولج في الجامعة كبيرة ساينس وعند ناس يعني واحد ardayda kale ee iyaguna dhigata kulliyadaha kala duwan ee jaamacadda Soomaaliya ayaa iyana la filaya inay sidaan oo kale soo bandhigaan wixii ay barteen intii ay dhiganayeen jaamacadda Soomaaliya Cabdirisaaq Jaamic Cilmi Balaag Somali Channel Muqdisho ayaa raxan u socda ayaa dhibaato baan waxa uu ka geysay dhul daaqsin oo ku yaala deegaanka Xiin Galool sida uu warbixintan halkaasii kaga soo diray wariyahayaga محمد صلاح
dadka ku dhaqan magaalada Xingalool ee gobolka Sanaag ayaa subaxnimadii hore ee maanta indhaha ku kala qaaday ayax aad u fara badan kaas oo ku absaday dhul daaqsimeedka ku xeeran magaalada tan Xingalool ee gobolka Sanaag maamulka degmada odayaasha dhaqanka iyo qaybaha kala gadiisan ee bulshada ku dhaqan magaalada tan Xingalool ayaa olole ballaaran ku qaaday barakicinta ayaxan iyadoo ugu dambeyntiina lagu guuleystay in ayaxan la barakiciyo gawaadhidu adeegsanaysa hoonka taayiro ayaa sidoo kale lagu gubay ayaxan qaar ka mid ah dadkii ka qayb qaatay barakicinta ayaxa ayaa la hadlay baahda warka fidisa degmada Xingalool dhulka daaqsimeedkii ayax fara badan oo runtii aanan kolay noolahay anigu arag ayaxa muxuu ahaa tiradiisa iyo qaabkiisa aanan arag ayaa ku habsaday runtii dhulka markii hore abaar isagoo kasoo baxay oo dadku ay naqiyo googoosa heleen ayaa mar waxay indhaha ku kala qaadeen waddankii oo ay haysto runtii arrintaas dadka waxay gelisay maaragtay huyubaan iyo maaragtay waxay gelisay warwar bay gelisay Soomaaliya ay hore waxay lahaan jirtay wakaalad dhan oo ay xuleeyahay diyaarad bay lahaan jirtay baabuur bay lahaan jirtay laakiin dadkani de maanta ayaxa ku habsaday wax allaale wax iska kiciyaan male jiha uu u socdana male wuu wareegayaa waana ayax aad u fara badan bari buu ka yimi galbeed buu ka imanayaa maaragtay dhulkii buu ku degayaa meeshii uu xalay fadhiyey ilaa shalay uu fadhiyey waxa weeyaan wuxuu ka yeelay gelgelin buu ka yeelay ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu ka baryaynaa inuu anana naga dulqaado quruur xisooyin rasaas hoon gaadi maryo aanu weedhaaminayno wax noocaasa baanu ku wadnaa ilaahay waxaanu ka rajaynaynaa in rabbi naga dulqaado waa aafo waxaanu aafo weeye gurmad iyo gaadiidna waxaan uga soo kaxaysanaynaa magaalada ilaa saaka waa la waday haddana meel fiican baanu marinaynaa jaxiil iyo dhowaa ka kicinay gurmadkaana caruurtii reer miyigii gaadiidkii reer magaalada magaalada dad joogay waa ku soo kacnay socodkiisiina meel dheer baanu marinaynaa aad buu noogu socdaa dadaal baanu qabnaa laakiin ilaahay baa naga kaxayn karaa waxaan ka baryaynaa inuu degaankani degaamada kale badhaafiyo aafadaas ceelo dhalaanteeda ayuu maanu haddeer ugu yeernay saxaafadda warbixinta iyaduna sidaa weeye waxa nagu soo habsaday ayax ayixii oo saaka aan ku soo qaadnay wixii difaac weerara iyo wixii baabuur aan hoon wixii ilaahay dee saasaan ku kaxayna oo dabaysha ku raacinay si kastaba ha ahaatee ayax ayaa ka mid ah xayawaanada sida xawliga ah u xaalufiya dhulka deegaanka waana markii ugu horreysay oo ayax noocan ah uu soo weeraro dhul daaqsimeedka ku xeeran degmada tan Xingalool ee gobolka Sanaag maxamed saalax t v ga caalamiga somali channel magaalada Xingalool gobolka Sanaag shirkan oo ahaa mid muddo 12 casha ka soconaya hoteelka kambiska ee magaalada Jabuuti ayaa looga hadlayay internetka qaaradda Afrika shirkan waxa ka soo qayb galay wadamo gaaraya 70 wadan oo ka socda qaaradda Afrika iyo wadamada caalamka iyo shirkado ka shaqeeya howlaha internetka shirkan oo ay martigelisay dawladda Jabuuti ayaa ujeedadiisu waxa ay ahayd sidii xuquuq ku aadan xariirka internetka isku weydaarsan lahaayeen wadamada qaaradda Afrika iyo horumarinta internetka Afrika markii uu shirkan soo ilaaday ayaa waxa warbaahinta la hadlay Faadumo Cabdi oo ah la taliyaha wasiirka wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta dawladda Jabuuti waxaana tafaasiil ka bixisay shirkan ku soo gabagabobay hoteelka Kambiski iyo sida ay uga faa'iideysteen ka qaybgalayaashii lagu casuumay marka wallahi waxaan oran karnaa aad iyo aad buu shirkani uu ficnaaday oo success u gaaray oo u hirgalay Jabuutina maxay ahayd sharaf weyn bay noo tahay marka qoladiinkiina la qabqaabinayay afrinikii afnoogna waxay yiraahdeen aad iyo aad bay u farxeen oo u badan yihiin marka waxaan oran karnaa gebi ahaan shirkani waxa weeyaan shir yeeshayeen ammaan weyn ha dadka internetka ku yeeshay oo si fiican loogu soo qaybgalay Cabdiqaadir Muuse Gaare TV ga caalamiga Somali Channel Jabuuti xusub ballaaran oo ku wajahan maalinta deegaanka adduunka oo lagu qabtay magaalada Qardho ayaa waxaa ka soo qayb galay qaybaha kala duwan ee bulshada ayda wasaaradda deegaanka maamul goboleedka Puntland ay goobjoog ka ahayd sida warkan magaalada Qardho uu inooga soo diray wariyahayaga Cabdiraxmaan Maxamed
iyadoo shalay ay ku baaqnayd xuska maalinta deegaanka adduunka 5ta bisha June ayaa maanta waxa lagu qabtay magaalada Qardho xarunta gobolka Kirkaar ee Puntland waxana ka soo qayb galay sidowaha wasaaradda deegaanka daaqa durjoogta iyo dalxiiska ee gobolka Kirkaar masuuliyiin ka socda dawladda hoose Qardho haweenka ka ganacsada dhuxusha ragga jarra dhirta darawalada soo qaada dhuxusha ragga beera xaraanayna dhirta iyo odayaasha deegaanka oo la dagaalamo dadka ku hoolan in ay waxyeelo u geystaan deegaanka iyo dhirta badan intii ay socotay waxa laga soo jeediyay dhibaatooyinka lagu hayo deegaanka waxa ayna ka qayb galayaasha ay sheegeen in ay aboon tahay in la helo wax lagu bedelo dhuxusha iyadoo haweenka iibiya dhuxusha ay sheegeen in ay ogihiin dibka ay ku hayaan deegaanka laakiin ay u geysatay arintaasi duruufo dhaqaale waxa ayna balan qaadeen hadii ay dawladda la timaado qorshe cad oo dhuxusha lagu kaaftoomi karo in ay joojinayaan maxamed muuse isudubaha wasaaradda deegaanka daaqa durjoogta ee dalxiiska ee gobolka Kirkaar ayaa sheegay in maalinta deegaanka ay tahay maalin aad ugu weyn aadna u sharaf badan dadka ka soo qayb galay xuska munaasabada maalinta deegaanka adduunka ayaa ka hadlay dhibaatooyinka loo geysto deegaanka ugu dambeyntii dadkii ka soo qayb galay munaasabadan ayaa waxa loo qaybiyay dhir si ay u beeraan waxayna arintani ku soo aadeysaa xilli gobolada dalka ay ka jiraan xaalufin baan oo lagu hayo dhirta iyo deegaanka Cabdiraxmaan Maxamed Cali Somali Channel Qardho kulan ay maanta isku yimaadeen wax garadka kala duwan ee bariga magaalada Hargeysa ayaa si weyn loogu taageeray garabku hoggaamiyo madaxweynaha Soomaaliland mudane Ahmed Maxamed Maxamuud Siilaayo ee xisbiga kulmiye wax garadkan ayaa ugu baaqay in la ilaaliyo amaanka Soomaaliland waxana uqaasha iyo wax garadka kala duwan ay u hadleen sida tan marka xisbiga kulmiye tahay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Ahmed Maxamed Siilaayo inuu isu sharaxo ayaanu taageersanahay horta miyey kuman tahay ina nusad digayada uu si dabad u nisaysanay ila waligeen maya weeyaan maay hello hanneeyo maalin baa kursiga ku fadhiga waan ku taageersanay madaxweynaha hayo garsoor iyo nabad ku hay baan u leen dal iyo dad baynu ka koobanay marku dalku noolaado dadku ku noolaada iska baan u raacayna wax qabad baan ku raacanay talyaarigu wuu yiraahdaa kuwaa loo mari leh buu yidhaahaa dhirag ma dhinto ninkaaba taariikhiisu haddaad dhibaso taariikhdaadu dhiman mayso afar marka aan eego afar adduu soomaalinii wada gaadhay hadalka iyana cabdi soomaalinii way gaadhay hortaa may gaadhin lacagta soomaalileyda soomaalinii way gaadho may hortaa may gaadhin derajaduna way wada gaadhay oo may gaadhin hortaa may gaadhin halkaa may gaadhin
تعلمت لوي وذا قادو ما يقادين ألو وسارد الله فوق على قد السي يو حقبت كاغا وحك العالة تنكري وضلع عرقاو لح دولة دولة باكا قوريجي كوكا طلياني لو قدرى انجريس لو قدرى الصومالي تنح لكي لو قدرى انت اسم الحوينة كاقوريجي فلا غار ممرو عد كل هذا هو اللي هو يوم الرئيسة والله ديقا عهين ورقا عدكتا اسكمارو كار عهيني todobaadadii ugu dambeeyay ayaa gobolada Soomaaliland waxa ka soo baxayay baaqyo istaba jooga kuwaas oo lagu taageerayo garabka uu hoggaaminayo madaxweynaha Soomaaliland mudane Axmed Maxamed Maxamed Siilan iyo xisbiga kulmiye kaasoo lagu taageerayo hoggaanka inuu hayo madaxweynaha Soomaaliland mar labaadna isku sharaxo xilka madaxweynimo ee Soomaaliland Axmed Maxamed Jamaac Hargeysa Sheekh Maxamed Cabdi Umul oo kamid ah mashaaqda Soomaalida oo gaaray magaalada Laascaanood ayaa si weyn halkaasii loogu soo dhaweeyay ayadoona soo dhaweyntiisii ay ka qayb galeen qaybaha kala duwan ee bulshada halkaasii ku dhaqan warbixinta magaalada Laascaanood waxaa ka soo diray Cabdi Kariin Olol waxa maanta si weyn loogu soo dhaweeyay magaalada Laascaanood Sheekh Maxamed Cabdi Umar oo ka mid ah culimada waaweyn ee Soomaaliyeed Sheekh ayaa waxa lagu hortagay degmada Yogori boqolaal dadweynaha oo saaka wata gaadiidkooda ayaa waxay ka dhaqaaqeen gudaha magaalada Laascaanood soo dhaweyntan ayaa waxa ay mid dadweynaha magaalada iyo bulshada qaybeeda kala duwan ay san u kalaarin sidii ay u soo dhaweyn lahaayeen Sheekh Umar oo ka mid ah culimada sida weyn ay u qadariyaan shacabka Soomaaliyeed Sheekh ayaa harimo sharafeed loogu sameeyay dooxada si xawle halkaas oo dadku ay kula kulmeen culimada garaadada iyo maamulka gobolka Sool ayaa halkaasii waxay ka leen soo dhaweynta sida weyn ee sheekhu shacabka magaalada Laascaanood ay soo dhaweeyeen waftiga sheekhu malaaya laga soo galbiyay magaalada Burco ee xarunta gobolka Tugdheer iyadoo halkaasina ay la socdeen culimaadiin iyo waxgarad iyo ganacsada magaalada Burco qolal dadweynaha ayaa iyagu waxay halkaasii si weyn ugu soo dhaweeyeen sheekha waxayna sheegeen inay ka faa'iideysan doonaan duruusta cilmiyeed ee sheekhu dhawaanaha sheekhu maluu ka waday agayigii u booqanayay iyo gudahaanba deegaanada uu mari doono socdaalka sheekh Umar ayaa si weyn looga dareemay gudaha magaalada Laascaanood iyadoo gabi ahaanbay xinaayeen goobaha ganacsi sheekh ayaa waxa loo soo galbiyay musuq jaamac weyn ee ku yaala magaalada Laascaanood iyadoo halkaasina uu salaadii jimcaha khudbada ugu akhriyay boqolaal kun oo dadweynaha oo si weyn u sugayay inay sheekha ay kula tukadaan masaajidka soo dhaweyntan ayaa waxa ay mid dadweynuhu aysan u kala harin qaybaha kala duwan ee halkaasii sida weyn uga qayb qaadanayay culimaadiinka macaahida kala duwan ururada iyo jaamacadda nugal ee gobolka Sool iyo bulshada fara badan oo iyagu doonayay inay si ballaaran oo mugle ugu muujiyaan sheekha soo dhaweyntooda soo dhaweynta iyo kalgacalka ay u hayaan dadka Soomaalida ayaa si weyn u qadariyay culimada iyagoo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ay tahay goobaha ugu faraha badan ee dadka macaahida iyo barta shariicada diinta Islaamka geyga Soomaalida meelaha ugu badan ee lagu barto fadhigiisa wanaagsan isagaale ilaahayna waxaan uga baryaynaa inuu ka dhigo kuwa malaa'ibtu u tiraahdo markay weelo soo booqdaan dibta wadaaba mamshaak wa tabawaata min aljannati manzila wamaaneedu yahay waad wanaagsanaatay socodkaagii baa fiicnaaday jannadana meel fiican baad ka tahaytay ilaahay ka dhiga bay u leedahay jihaadka dacwiga ee ku jira wax sahlan ma aha waa ila tahay rag badan baa ku dayan doona insha Allahu ta'ala oo ducaadu inay saa u shaqeyso safarka gasho waa talo baahan yahay waxaynu ku baraarujeynaa reer Laascaanood haddii halka u soo baxdeen gudaha way isla gali doona magaalada waa lagu iman doona waxayna tahay waxay soo aru tiraada hali maalin bay ciil joogtaa maanta waxayna la joogaa caalimkii geeska Afrika Sheekh Maxamed Cabdi Umar waxayna tahay waa ka faa'iideysan doontaan xalaqaadka iyo liqaadka uu sameyn doono muxaadaraadka iyo ina soo haadirtaan oo timaadaan baa idinka doonayaa arrintaas waxay noqonaysaa soo dhaweynta oo culimada ikraamkeeda soo dhaweynteedu waa in la qaato waxay sheegayaan oo la soo camiro runtii soo dhaweyn aan loo kala harin ayaa runtii la kulmay aad baan uga mahadcelinayaa haddaba aan gobolka Sool magaalada Laascaanood aan ku sii socdo ama ku sii aadanahayna
مربو مركن كدن بي سرونتي سردوين تي قابلات واكسي واسيدي هر واكسي عمستا وحاليها مركا إلهي هايدي باركي يو جزاك الله خيرا وحي كلمات يوحي محاضرات يوحي براروتين إن شاء الله تعالى وإنوضن بيان لكن كلمات وحي هايدون مهد علين هادين مهد عليو runtii dalka ee culimada joogta oo culimo iga aqoon badan igana daaweyn ba dalka joogta kaliya ta siyaaradeedu waxay ahayd booqashay ahayd inaan dalka soo booqdo sheekha waxa uu leeyahay soo dhawow saas aan ku soo dhawow ee ya marhaban bima wasal ala ruusi fil muqal qulubuna hiya al mahal wa hiya al fasih al maq'adi wa billahi tawfiq subhanaka allahumma hamdika halkan maanta waxaan ku soo dhawayna si aan loo sheegay شيخ محمد عبد عمر انا كوكيلة شعب الرسول يدورون الرسول وعملنا شيخ مسعود ناس كي عنا ناس كي نبت قريدة ناس كي تدورون الرسول ناس كي تبتعيل كا يدات كي ناس كي عمد شاء الله تعالى فضل مسعود هو بمعنى غلب فرن ينيات فرن يلا لو تمر مسعود ويننا أبان خلما أننا سبقا مسعود تمنى نوصو حسطي هداتي شيخ مليا وفتقا وين مسعود عليهم قول الرسول أدي أبن قرن مهدانينا دبوينها سودوينا رسول لينا أبن قرن مهدانيا سي الشيخ رسول لينا وأبن قرن مهدانيا رئيس كله إن أبوري ما أنت إنتي ناس هو إسلاما سوية بهال كان إنو كسر دوينا شيخنا إنو جعل لهاي شيخ محمد عبد أمل شيخ وعد قوينا وضو يوحا وين يوحا مبارسيا ما أنت الرئيس لاس عانوه دلي أي بنان كوتاقيه وحانو مرينيا ويقول لك أنها تتحرك بينهم وبين الأحرار وبين الأحرار وبين الأحرار شيخة وشيخة نيوية وكفر أحسن هدينا أنهاي علماتي هي مسؤولين في مركة وحوية كسورة على الشيخة كسورة قلبسي قبل كتقدر دي حلقة نقل وريقة وقرادة حلقة نقل وريقة وبرسابك حلقة نقل وريقة وعلمات شيخ عبد الناصر علماتي حلقة نقل وريقة aad iyo aad baan u faraxsanahay ilaahay subxaanahu wa ta'aala baa mahadle dhammaan shacabka reer sool waan u salaamayna sida sharafta iyo qiimaha leh ee sheekha wax weeye aad u soo dhaweeyseen waxaan u diyaarsanahay khayrka iyo wacdiga iyo waanada aad wadid inaan u qaadano insha Allah ta'aala waxaan kale oo maaragtay dadka reer sool ama reer lascaanoodi halkan jooga iyo kuwa kale ee maaragtay magaaladii jiraba aan iyagana ugu baaqayna in laga faa'iideysto sheekha masafada dheer soo maray aan tagay saaxay waa sheekh umada Soomaaliyeed oo dhan waa sheekh naafaca ilaahayna waxaan ka baryaynaa ilaahay noo badbaadiyo nooga badbaadiyo cadawga tirada badan ee islaamka laynaya ilaahay nooga badbaadiyaan oo aad iyo aad ay garajeynaa dhawaynta sheekha aad iyo aad baan u hambalyeynaa waxaan leenahay sheekh oo ku tacayna oo sheekh dhammaan geesaafo nabadda iyo xasilloonida ka shaqeynaa hadaanu shacabka reer sool aad iyo aad baan u faraxsanahay maanta anagoo soo dhawaynaa sheekhii sheekh umal war maanta anagu soo gobolka sool aad iyo aad baan sheekhu soo dhawaynaynaa waxaan rajaynayaa nabadgelyo iyo barwaaqayn uu kala tago insha Allah aad iyo aad baan u soo dhawaynaa waana suugnaa sheekha ilaahay nabadgelyo nabadgelyo aan ka shacaynaa hadaanu shacabka reer sool Cabdikariin Nolol Somali Channel Roomi Higaan oo ka daay magaalada Buhoole ayaa dhibaato baan halkaas ka geysay iyadoo waliba si gaar ah dhibaato ay uga soo gaadhay roobkaasi mihigaanka dadka barakacayaasha ee halkaas ku dhaqan warbixinta amurtani ku saabsan waxa halkaas ka soo diray wariyahayaga Cali Dagjar magaalada Buhoole xarunta gobolka Cayn iyo deegaanada ku hareereysan ayaa habeenkii labaad waxaa si toos ah uga daaya roob mihigaan oo qaatay saacado badan roobkani maanta waxay sabab weyn ku yeesheen socodka gaadiidka ee deegaanada gobolka Cayn sidoo kale raxmaadkan ee bay waxa uu buuxiyay baliga weyn ee ku dhaca Buhoole iyadoo la arkay biyuhu inay soo gaareen qaar ka mid ah xaafadaha ku teesan qudhaasi sidoo kale waxaa buuxsamay labada bali ee Shangale iyo Baladocol oo gabi ahaantood maanta socodkoodu wadka sidoo kale magaalooyinka Lascaanood iyo Burco oo gaadiid badan ka soo socday ayaa iyaguna deegaankaasi ku xaniman waxaan adag in la socdo
روبتني ايا دعوة كلا وحاو السمين حوغان كويا شي مخص براك عيالا وكسا براك عي كونفورتا ايا برتماع الصماليا او ييقو دقان كاوم قحونتي وكويا لما غلاد بوه هو لي تلفيشن عالمي اسمال لتشانل امانت اوكور غلي حالة دودا ايا قوس قاسي وحي نوشي انو باهي هين باهي دا قدران اي تحي باعها روبك اللي اسكي حتي ايا بستير اوانين ابودين وحينا كعوسين هايدها عالمي ايا وليبا هايدها اسلامي قابدت كسرماليات با الا سوا عاويو بل ان روبك سيدي هلي روب انا هلي بابون باهنا راشون بون باهنا أكست بون باهنا داد نو ودي لاي با ودي كريهن بلا بعامك ها اي روبك ما مدح موتين مدح موتين بيبون كو دحبرنا كو دحبرنا كو دحبرني ها ايه ترى ابنا وهو البرنامج ها برك محل بانتي مكان انكست دار نو ود انكست بدرك حاشي بعد واحد ما لو با سدب انكست مو باهن هاي روب دويل وتبع حري سقط دحسو دعي ان بعنا ما هيسنو ان راشن ما هيسنو ان قلتيونك ما هيسنو داد كي بعد حفدنا داد دوينا وحكى عصرنا يو داد كي وحجرت كاين الرصوعة ويو سلاس والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كوريا أنا كنت تام حكي سوسين. وتشواني يا كراتون. أيه. وكراتون يتشوان وحم عليا. مركا واحد دون ناين الصوعة ويا بستياش يو مركنا عينك إنه الرصوعة. فاك سوي هلا. فاك أنا هلا بايال نما هايسن وان واد ترنا واحد ونو هايسن أنا ملاها. هذا إذن كدولة وأنتهين وحنا كان أمرنا إلى هيتهين ساس بايدن كأسنا هنا ساس بايدن كدانا هنا روب كنتي هاي روب كوا أو كاهو بقبنا هو نفلير بسوا دايا بنا ما هاي سن أنتو دنا وارنا بريد كسكرت واحد دنا وارنا إذن كدولة إذن كوالله هاي نه إذن كأذن سو بركة أنا واحد والله واحد نقول ترى كرتين نقول ترى روب كني صد حدي هبين إلى صورة في كده أي مقالة بوه هلا أيان جيسن وح خسارة وحنا سوى نقول درس سيدات كي يدوي إذا كده قن دجان كبوه هلا إن كستو دت كبرك عيا شيء كسب برك عي كونفورت هي برتما الصمالية أو يجود دجان كوريو لجس ما هي عشرة يبعة روب كاسو سما وين كويا شيء ما دام وين سكع شكرن لبعد الروب كوه مت أهدو حق بدن وحنا كعسنا ين هيدا إسلامي جاه قرب تشوف تدرس وحيست يكون البوه هلا بع إن دت كاسو لسه وقالوا بع روب كيسكع شيئا هي بسيط أمريكا عين ما دام حرد وأن الله حاتن أياد وعلت هاي وحنا لب هاي هاي إمر الله إسلام كأمريكا استوي تشوجان جداي دبدبة تذكر اللجوء الجارة ما دام ودت أجران كل عشان مقرب بوه القادة كغاركونا أي دقيه إن كوريا دارا ودمتنا هم كي يجوا أي لا حال إلا ما أنت سوي نبدأي وده هم تقدر بوه إذا أرسل إن اللي يرفر من حاتن هالك يقول تبانا ليان بوه سوي نبدأين ولا ترى هم كي لا حد أثار أي جسم وعلى اسمنا سبحانه نكتر ورقة رفيش كعلم جاي اسمه القناة قرعة بوه أرضيك قلن جبسي غيبك ميدا وحبرشادة إسلام مركانا دوكسو كويا لمقالة دا بلدوين مناسبة اللوغو قبطي هالكاسي وحا واربحين كسو ديري ورياه يقا اسمان آذن عريس حمد الله يا حيدو ليسو على اسمين ما ملكا دوكسي غا بلدوين كميدا اسكولو روغو وين مقالة دا بلدوين عروض دول كيران كاسو هيكو قلن جبليين أرضيك قلن دوكسي اسكال لغوكو نسد حين تمال لغوكو نافر تمالك وصولك كارو تبيعين حفلة جرايا وحا كسو قيم جرايا فاهل وحا بارشو رقيمين لكال دول جرا عزتنا مسؤولين تا كسو عطي شركنا كو جرا قبل كيران ورجال كاسو وحا كالي قار كترسان معلمين تو كور بحي هيركي كلا دولا وسكول كاري بردين وصو مراي أرضي أسنين عام قادة التعليم غير الوحي الذين كشوه وعددين وعن بلادين أنفسه بالقويلات كشو بلادين بسيو عيسدها سلاء البلوية وأنا بدي كسرنا عارم تكسرنا وأنت ما يحالا إن هذه ساعة إن كنت بالجليان أفلت به قريب جنتا وأنا بنتي محبرا تركب عليك من السلامين جي مركا كبير كبير الحفلاء روحا وكلمتا إذا ما تنسيبنا يا شام إن أنت من الشبكية أنا لقد تحفلت به قريب جنتا وعملت بلادنا العلم الله سبحانه وتعالى أنت ما شكرك يا هل اسكوك على كان له هذا يريد الله رب تعالى ملك الأبعاد وحان كما ذلك هو مع ملال الله وعصات وحبرشدة وحالنا عدد وحبرشدة سبعية وبرادة اللي وسيلوا أسين سكوك أسين أسعار ونحن دارين يجري وانت أدام ربما بشرة بيوتهم جميع سعرتان
magalada helley ee ariga ingiriiska waxaa lagu qabtay munaasabad ku saabsan hidaha iyo dhaqanka Soomaalida gaar ahaan midka gobolka Odol xafladaas oo aad u xiiso badan isla markaana ay ka soo qayb galeen Soomaali aad u fara badan iyo waliba ajaanib ku dhaqan wadankaasi xafladaasi oo ahayd mid si gaar ah dadkii uga soo qayb galay ay u raali gelisay waxay u dhacday sida tan بسم الله الرحمن الرحيم أنا يوسف جامع فرح أو كترسن مسؤولين تاس أمازون مسؤولنا كا قيبت ما طبعا دفنات كده عيدون مجال ده هنلي بور ما كم تهنلي مركا واحد وماشي ساكن نافوران تي كبرنامج كوجي نروح بعيدون السبت ده دويلة راح طلبي يطبعن كا ساكن ماير كاين نافوري مركا ماشي نساكن فرن إن شاء الله ودات كرير هنلي بالوقت على قليل نسوزي يرتن كسود وادان لي هاي Hello there, my name's John Green. I'm the chairman of the Henley branch of the Royal British Legion. And I'd like to welcome the Barama visitors. And I hope their exhibition in Henley is a big success. Hello, my name's Carol Crowdy. And we have been working on the exhibition for the Barama Comes to Henley Horn of Africa Art Exhibition over the last week. We've been working very, very hard with Summersons Relief, who have done absolutely amazing work at getting everything together and bringing things in. And we are very much looking forward to the exhibition starting and going on over the next 4 or 5 days with lots of exciting artwork and crafts from the area in Borama. We hope that you can come down and visit us. We'd look forward to seeing you very much.
Sudawada. I'm Lucy and I'm from Henley, and I want to welcome the Borama people here because we have a good relationship with people and we're youthful and it's great here. I first went to Somaliland in 1947 when I was an officer in the Somaliland Scouts, and I was stationed at Gurial Camp just outside Borama. And I stayed in Somaliland until 1951, November 51, and during that time I served in Hargeisa and in Awari and in Burao and also in Garoway. But it was many years later, in 1981, that a man, a councillor on the town council, Alan Jones, phoned me to say that Henley would like to have a friendship link with a country, and they thought preferably one in Africa, because they said everyone does India, but they would like one in Africa. So I said, well, I think Borama. He said, that's the second man today who's told me about Borama. He said the other man is the son of Dudley Walsh. And Dudley was the first DC, District Commissioner, in Borama in 1927. So this was very good, because he said that's two recommendations in one day. I was going to Somalia, to Mogadishu, and I saw President Siad Barre, and I told him about this idea of a friendship link. And he said, yes, you can go, but next time you make another friendship link with somewhere in southern Somalia. I said, well, we'll try. So I flew to Hargeisa, and I met some old friends of the Somaliland Scouts, like Miad Duxeye and so on. And then we went to Borama. When I say we, I had with me a reporter from the Daily Telegraph. And we were received by the people of Borama. They were very suspicious. I think this was because we'd come from Mogadishu, and they weren't sure whether I'd been sent by Siad Barre or what. Anyway, I talked to them and said, no, this is entirely spontaneous by the people of Henley, and we would like to help you in various ways. Why don't you let me have a list tomorrow of the various things that we can help with? The following day they produced a very big list that included street lighting and other things. But we got there eventually. After a few years, built the power station, or rather re-equipped the power station. It had old Russian equipment that was very poor. And as a result of that, Borama eventually got street lighting. So that was a promise fulfilled. We got a lot of help in Borama in the early days from the Ugust, Ugust Haji Jama Muhammad Ugust Elmi, and from Ahmed Mubin Dulal. But unfortunately, the civil war came along. It had a good outcome with Somaliland becoming independent, but there was no communication for 3 years, which was very worrying. And so in 1992, civil war ended in 91, in 1992, Dr. Noel Snell, who had been mayor, and I went out to Borama again to see where we could recreate the link. Unfortunately, the Ugust died, Ahmed Mubin Dulal died, and communication between us became rather difficult. But now we have a substantial community from Borama in England, I think we have re-established communication again. And one of the ideas was to have, if we can't get people from Henley to visit Borama, to, with the help of Boramese people in England,
to bring Burma to Henley. Warkii caalamka oo aad daawadayaal ka daawaneysan Somali Journal inta ayaan ku soo afmeereya warkana waxa idin la socodsiinayay anigu Abdul Qadir Onosi ah tan iyo kulanta dambe intaan ismaqli doono aragayga xiga hadii aan leedmo sida iyo nabadgelyo.